قار كمدة هشالية دا الصومالية دي بدا كل قناة أي وحها أي قرسيين اسم تالك ليبر كها أي مجال دا بوهود لا هالك قبل كلو يجونا كنوا دي بدا جرها ندل كم بريتين أي قرسيين دت صبارة أو مجال دا سي بوهود لكنوا لا لعجة كلا دوان سيدا وكوفا فهنا يو على دكتور أو كصدر يوركن مجال دا بوهود لا اقلعجد ايامانت waxaa loo qaybiyay qoysaska ugu jira danyar iyo waliba kuwa goomaa ku nool magaalada Buuhoole deeqdar lacageed waxaa iska soo horreeyay qaar ka mid ah gabdhaha Soomaalida ku nool magaalada London ee caasimadda waddankaasi Britain oo ay madax ka tahay hooyo Ana Maxiil Xiiray ugu horeelkaasi waxaa si wada jir uga hadlay Cabdi Wahaab Maxiil Xiiray iyo waliba Macalin Asad oo ka mid ah culimada gobolka Nacayn وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم يعني هلكن waxaanu ku bixinay lacag yar oo ilaa 500 dollar gaaraysa oo ay soo dirtay Cara Maxiil Xiiray ee ku soo qortay walaalkeed Cabdi Wahaab Maxiil Xiiray ee marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga baryeynaa gabadha muxsinada ay u soo dirtay dadka maatada ee goomaha lacagta ay soo dirtay in Ilaahay ka abaal mariyo aamiin aamiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro aamiin inuu Ilaahay ugu naxariisto maalinta qiyaamada iyo waalidinteed aamiin سأسأل الله يكبرنا سبحانه وتعالى ألقوا حانا كبحنا العقر ورشن بقول الدولار أو لغا صدري إقلان لغا صدري لغا تاو حا صدر تمسول كاهد أنا بمحيلة حيري عبد وهاب محيلة حيري نواكو صغرتي داد كي لوغو تلقى لينا وانو سيني سيشرف لبانو سيني إلهي وحانا كبرنا يدى يوالدين تهدي إلهي شلدي حريستي سيكورا بي إلهي ساسا كبرنا بشرف بلان kuma kala xireeyay ilaa ilaahay ku daro caafimaad sare aan in Allaah si xanuun bay sheegaysay dadka kale islaamaad islaamka ah walaalahaana waxaanu ka baryeynaa sidaas oo kale inay yara ugu soo diraan dhinaca kale isbitaalka loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka ah ee ku yaala magaalada Buuhoole oo isagu qabiya isla markaana isbitaal aad u weyn lana doonayo in isbitaalkaasi haatan soo dhameystiro ayaa isbitaalkaasi waxaa la soo gaarsiiyay deeq lacageed oo ay soo dirtay gabadh muxsinada oo iyana ku degan waddankaasi Mareykanka waxaana deeqda lacageed gaarsiiyay isbitaalkaasi dhimirka Axmed Cabdigureey oo ka mid ah qorba joogta gobolka Nacayn isagoo ka wareejiyay Macaw Axmed Cali iyo Sheikh Cabdiraxiis Xaasmad Cali oo ka mid ah culimada diinka gobolka Nacayn isla markaana labadaba gacanta ku haya isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoole waxaa halkan aan ku haynaa maanta gabadh la yidhaahdo Maryan Cabdigureey oo Mareykanka joogta oo ugu soo tabarucday sida ay aniga isoo fareen waxa weeyaan sayidigay oo inaad erkayna naxariis shana Allah siiye oo geeriyooday oo kala dardaarmay in lacagtan aan halka hadda ka dhiibayo loogu tabaruco cusbitaalka weyn ee dhimirka ee Buuhoole ku yaala lacagtaa ku wareejinaya nimanka culimada ah ee gacanta ku haya dhismaha cusbitaalka iyo kaunsilkii magaalada Buuhoole ka codsanaynaa in la soo kaalmeeyo sidii cusbitaalka loogu dhameyn lahaa haddana waxaan ku wareejinayaa $1,000 oo ay soo direen familyga ay soo direen ilaahay hortii ula baxaya Mareykankana ka soo diray taas weyn soo gaadhay $1,000 waana lagu wareejiyay iyo carruurteedu ilaahayna waxaan uga baryeynaa meeshay ka soo bixiyeen ilaahay khayr inuu ugu bedelo wixii ay u bixiyeen oo carruurteedii ajar ahaa ama sadaqa ahaana ilaahay sadaqada inuu ka aqbalo waxaanu intaa ku darayaa cusbitaalkani maqsadka loo dhisay waxa weeye in lagu daryeelo dadka xanuunsanaya oo deegaankan ku nool waxa keliya oo wax loogu qaban karaa waa in cusbitaalkan uu dhammaado oo hawshiisa uu bilaabo si kale fardi fardi wax looguma qaban karo qofna wax looma qaban karo laakiin si jamaaca waxaa wax loogu qaban karaa oo noloshooda wax looga bedeli karaa iyo caafimaadka cusbitaalkan inuu dhammaado marka dadku waxaan ku boorinayaa inay cusbitaalkan ka qayb qaataan alxamdulilahi rabbil caalamiin والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا مركو هراء وحن سبدال دار من نعلمات الإله سبحانه وتعالى إنا كبغنا ثانيا ولا ليال واركتان ميشان نتاقن نهي واسبتال كي دي مركبوه هلا أولا وحن سوقا دي مركبوه الرئيسة لعاكم دولارة
oo uu soo gaarsiiyay Axmed Cabdiguray oo ka timi gabadhii walaalayhiin iyo arruurteeda oo Mareykanka soo diray sida aad maqlayseen Axmed sheegayay lacagtaas waa soo gaadheen oo nahay masuuliyiinta dhimirka waxaan raacinayaa waxaan codsanayaa qof kasta oo muslimina oo ka damqanaya dadka walwalana walaalaha ah inuu ka qayb qaato hawsha inuu ka qayb qaato in badan baan ku soo noqno idinku soo celinay codsiga runtii waa isbitaalkii ugu horeeyay oo dadka walwalan maxaa aha laga hirgeliyo buu hoole waxaan oran karnaa waxa weeye qofkii doonaya inuu